qaraato islaam baa ila soo hadashay joogta meel dhaxo baashi ka sokaysa waxaa jira niman baa siyaarina weydiinaya cidina shidaan iguma shubina waa tegey nimanku waxay noqdeen niman sheekhaasho lagu yidhi meelahana tegey oo wadaataa ayay noqdeen xaggan bariga iyo naga xigta ayay nimankii noqdeen qofna shidaal miyaan weydiin qofna maan weydiin wallahi waa namaado shidaalkii waa laygu leeyay wasaaradaha caqilada oo aniga aad igu qaalisan qolada caqiladu waxa weeye anigu laba kelmadood oo qur-aan ka hadlaya waxaan ka hadlayaa nabadgelyada inteen halkan fadhida wax yar baa ila soo tarxoo dhowr degmo ka yimi waxa weeye dadkaa degmada ka yimi markaynu ka dhaafno aqal aqal baynu uga soo toosnaa nabadgelyada waynu ka warrami karaynaa niman caaqilo halkan fadhiya iyo laba saddex agaasime oo inankaa shaqaale albaabka fadhiya ku jiro mooyaane nin weli yidhi halkana wax ka dhicin ma arag laba sano iyo saddex biloodna waan joogaa gobolka annagu dhulkaanu ka libi waxaa la sheegi jiray nabadgelyada waxaa loo sheegi jiray dadweynaha waxba nagamay baxsan jirin waa maqlaysan ayaana weyta ninka laga raadiyey intuu wax dilay ninkii lagu soo qabtay itoobiya bartankeeda dadkii baa sheegay iyadoo raadkaa laba heleen halkana reer cergaba waxay ku odhanayaan ha eedoobin waxba ha sheegno ha eedoobin eeday ka wada baqayaan waxa weeye dadk habaglayaasha inamadaasoo qura noo soo sheegay inankaa iyo laba saddex agaasimaa yidhahda iyo dhowr caaqil waar nimankan habaglaa miyaydaan bilo iska warag war miyaydaan kuwa halkan in nabadgelyada darada samaynaya arag wax ka weyn iska daayeen tuulooyinkan iyo degmooyinkan rag halkan ka hadlaayay degmooyin bay ka yimaadeen iyo tuulooyin inaga sarreeya haye maalin walba rabash baa ka socda waxba kama qabtaan ilaahay u noqda ilaahay u noqdo runta isu sheega waxa weeye rag badan baa shaad aanay lahayn u laaban runta isu sheega maalin walba waxbaa ka dhacaya daraato islaam baa ila soo hadashay joogta meel dhaxo baashi ka sokaysa waxaa jira niman baa siyaarina weydiinaya cidina shidaan iguma shubina waa tegey nimanku waxay noqdeen niman sheekhaasho laygu yidhi meelahana tegey oo wadaataa ayay noqdeen xaggan bariga iyo naga xigta ayay nimankii noqdeen qofna shidaal miyaan weydiin qofna maan weydiin wallahi waa namaado shidaalkii waa laygu leeyay waa reer cergaabo runta isu sheegi maysaan waxaydaan isugu sheegay nabadgelyada nabadgelyadu waxa weeye isku xidhnaashiyo waa isku xidhnaashiyo midda labaad war saldhigayga maalin walba waxaan dhahdaa dadkao dhan waan xijo arqardaasimina keen waar halkan keenaan dhise balordaagaasimayaasha iyo sooyaga iyo guryahooda iyo xeryahooda laba meelood mooyaane meel dhisan male haye anigana saldhigaygii laba qol mooyaane intu ka tiro leegi waan dhisay waxaad doonaysaan lacag galbeed laga keeno war wallaahi bay ka tahay galbeed inaan lacagi jirin waxa weeye waxaan leeyahy nabadgelyada inoogu qaalisan aan ku soo noqonno sidii ninkii yaraa halkan ka hadlaya uu lahaa in ninkii suldaanka halkan ka hadlaya lahaa in galbeed waxba ma jiraan waa cayn galbeed biyahan durduraya iyo beerahan ma leh xerada saldhiga dhexdiisa waxaan ka beeray beer yar askarta raashinkooda dhan qusradda lagu daro saldhiga dhexdiisay ka baxda waxa weeyaan markaa waxaan leeyahy war ergaabo meel ka faa'iido badani ma jirto ka caafimaad badani laakiin waxba isu tilmaameenna waxaa loodhanaya hebel dalowga ha ka dhaco waan hambalyeelaya inankaa yaree ceelfel ka maayarka aad baan u hambalyeelaya bilaystiisa iyo wixiisaba gacanta ku haya war kumaan la kaxeeyo yidhi maalina kaalay halkanaynu wax ka qabanaynaa kuma huu kee car ha istaaga ninka yidhahda kaalay halkanaa dadkii lagu laayo soo qabo ma jiro ceergaabay waxaan leeyay runta ilaahay ku noqda nabadgelyo waynu haysanaa maanta adduunyana waynu haysanaa idinkaa ka xoolo badan dadka halkan waxaan tegay ayaan dhawayto meel baanaan u dhaadhicin waxaan soo maray marawade laxda daaqaysa iyo hasha daaqaysa yaabaa ilaahay ii keena inkastoo laydin ku soo doolay anigu kelmaddaan ka hadlaya waxa weeye nabadgelyada haddaan gacanta nalala qaban waxba qaban kari mayno inna kala laqaano